labada bilood ee u dambeysay reer muqdisho waxay aad ugu faanaan in amniga hagaage ciyaal weero shabaab dadkii kale moobeelada dhacayay haddiiba amniga uu hagaage dhagaxan goorma naga qaadaysaan dhagaxa keenaysa maahan amniga dhagaxa amni xuma keentay haddiiba amni xumada aad ku faanaysaan wiilka kaaraan joogo inuu yaaqshid aado dhagaxa horyaallo goormata qaaday horta aan isla fahamdino dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago dhagax waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo wiilasha waxaad og tihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiiggooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa haddaysan qoraxda taagnayn haddaan la laynaynin haddaysan dhimanaynin haddaysan dhaawacnayna boqolaal ayaa xubnahoodii waayey boqolaal ayaa geeriyooday marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qaranimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabayaashooda iyo walaalhooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyo bulshada laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa maadaama magaaladii amni ay noqotay xayndaabkii waa la durjinayaa magaaladiina waa la isu furayaa laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigina hal mar magaalada lama wada xirin qayb qayb ayaa loo xiray marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayey ma dhammaatay haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa waddadiina waa la marayaa marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal habeen iyo maalin wasiirdoodii shaalka waa kaa guntaynaa dhallinyaradana meel ku qorta dhowr bilood kadib dhagxaanta waana laga qaadaa ugu yaraan waana laga yareyn doonaa wasiirka cadaaladda wasiirka cadaaladda laba